بسم الله الرحمن الرحيم واحد نص عضي عشر هذين تحناها كبر حسابته أونلاين جور كستي جوب كستو شوكتو وعشر هذين قلت رجع لنا نقف ضغينا أرضنا نحن ذهين حسابته نقف ضغينه سي وحيابها أرق أنا عقود فرقان وخرج من وقت كستي جور كستو وبعدين ترفيس يكون غا إن واحد نص عضي تنمو تيجي برمتيش كي نص عضي برمتيش كتساري سي هراء اللي هي تناظر حين فقاعدنا تساري لي كوبا تساري هنا محن لها تطبيق تناظر حين فقاعدنا هنا برمتيشن وستريكشن من فقاعدة برمتيشن كما أتكرمتي قاعدنا هو إن كل قمضونا إن شاء الله بلا قاعدنا وانا غني مستعماله لكن هل مرة بتذكر أنا صار وقول لي مالك كونديشن اسمه ريستريكشن اسمه مالك كونديشن أي حالة كحرية يقول لي والله بين حالة ده يلا صعدت حالة ده كفر فرتو ولا بوران كده تروي إنك دبان كا إيه محن لهذا صد إمس جو إمس تروي إمس تروي دبان على قصة مين كرا جد كابل بوران كرا حالات بالو حد كرا بروح حين قوس ما ضص عنص إن شاء الله إمك بتشارينا أي إنه هاي سنو إيه واحد يعني find the number of four letter words واحد خيال سبعة لقولي أفر حرف with or without meaning قوس معنا سمين يا ما أنت سميني which can be formed out of the letters of the word ras oo laga sameyn karo xarfaha ku jira kalmadda ras ama macnaha sameeyna ma yeelan sameeyne imsa xaraf oo afar afar oo xiran baa laga sameyn karaa afar afar letter baa laga sameyn karaa hadiiba haddii condition marka la idinku doonayo waa ku conditions kan la socono la doonayo waa ku if the repetition of the letters is come halay need allowed it's not allowed هذه حرف مر صار نقطة أنا مر لبعد نوصل نقطة مر كان لبعد ما حلا يريد repetition is allowed يعني حرف كان مر لا يستمع ومر لبعد نصار نقطة كرو فهمش ما حلا كحلا condition is باكو حلا كاتم كنا ما حلا يريد سجل معنا لذا من نيان نوصل نقطة هل كان مكان يريد كعي أفرفر الحرف في مصمينا إن واحد نقص مينا إن حرفها كلمة الرص كتيرة تصارها وحنا نكرنا R S O E وأفر حرف معنى ما يسمعين لكن أما معنى هالسمعين أما يعني السمعين إنه إنك واحد اللي قدوني إمسا سيوت بقى أفر أفر حرف لا إسقوح الكرة يدو اللي قالي كسانية كلمة دل محاي رص حرفها كتير وما الاستعمال إياه هذا بها كاين كشق يسانو إن شاء الله هل كان فهم كان لأي إلاري سؤال شكو بادي إيران سوق على إنا محاي اللي إني If repetition of the letters is not allowed هدي أن لا أقولين إنه حرف صون نقول سدبين قصة ما ينكرنا ما هي إنه قصة ما ينينا واحد إنه قصة ما ينينا إريج ها رص حرفها كتيرة أي إنه حرف حرف قصة ما ينينا سدبين هو هوا ينكرنا هذا لا وياه إنه حرفين من دون الهوا إنه إنه أرتو ريسينو أي قريان وإن أودو كوديسينو وين استهري ان كوجسينو وين ايدي حجسينو وا وان اوبشن اه ان ارتوريسينو او مغرنس استان كوجسينو او ايده او اود وان اوبشن يعني امس سيوت بقى افر افر حرف لوو سمين كرا حرف كنا يان مر لبات سو نقن او لما اوغلا ان ليدها ار ان ريسو دبدنا او اي كوجسيسو هذا الآر كلا يسون نقطة تريدنا إيه وأفرت حرف يسون نقطة يعني نمبر لما أقولين لو بتشير سون نقطة أنا راح كبدان بدي نمبر كلا بقولين سون نقطة واقع كونديشن كذا اللي نمشي واقع هذا يمس حرف أنا يسنا أفر حرف أنا يسنا كو لابا سطح أفر بين يسنا أفر ترى حرف إنه أرت هوريسين أرت إن هوريسين أرت إن هوريسين يمس شو بس هو ده كلا إن أرت هوريسين وإن أودك هوريسين إن أرت هوريسين أما أود هوريسينو، أما إس هوريسينو، أما إيدان هوريسينو، إمس أوبشن بين هاي سنة، فور أوبشنز بين هاي سنة، أفرت أوبشن بين هاي سنة، أول ردي حرفي ميت كاميرا بين سوق عرض، ما هاي نوعه صدح كاميرا نوعه، صدح العرض ما إمس سيد بنكون هوريسين كنا تيري ويس، لما حرف كاميرا بين سوق عرض حرف كنا إنه مرة لبعض صور نقطة للدوني ماي ما حلو باي مركع، ما حلو باي إنها لما كاميرا إنه هذا هاي سنة، لما لا إمس سيد palo soo dooran karay two ways mid ahay in soo dooran karo risin kara yar waxa kan risin xaraf in soo noqdo lama doonayo
arday waa samayn kartaa waa 4 iyo 2 sano imisa siyaad bay noo noqonayaan 4 times 3 times 2 times 1 waa 4 iyo 2 24 ways 4 iyo 2 siyaad baa loo kala raisin karaa mid waa kaas oo in haysan oo 3 iyo 2 kale isku dayn samaysan ardayda qaar waa u diraayo arada qaar waa u diraayo waqtiga inay yara dhacay imkaday inay samaysnaa ardayda u diraa si fiican soo sameeyaan marka way fahmay soo sameeyaan marka waxa la idiga doonayaa su'aasha in mar labaad ku celinno waxa la idiga doonayaa xarfaha ku jira kalmadda ras imisa siyood ayaa loo habayn karaa iyadoo inuu xarfku mar soo noqdo aan la ogolayn inuu xarf mar soo noqdo lama ogola xaal oranaya hadaba marka waxa la oranayaa in afarta xarf bay maaysana ka koobad imisa siyood baan u raisin karaa godka koobad bal afar god haday noo banaayo wada afar god baaday noo banaay afar god noo banaay afar god baan haysanaa tusaalanka soo qaad way afarta meelood baynu kala dhigayna xarfihii dibadna inaan hee godka koobad baan doonayaa inaan buuxiyo inaan aarta ku raisino kow aan ooda u raisino laba aan esta u raisino saddex aan iida u raisino afar dibadna waa afar siyood weyn marka four ways oorale xarfihii mid kamida baynu soo qaadanay godkan saddexaad godkan labaad imisa siyood baan isna u habayn karnaa haddaan soo qaadanay haddaan esta horeysiinaba tusaalan estan horeysiinay maxaa haday saddex baa haday inaan aarta dhigno godkan labaad aan iida aan dhigno ama aan ooda dhigno iyana waxay inoo noqonaysaa tiriiba inoo noqonaysaa weys laba xarf aynu soo dooranay laba inoo haday godka saddexaad markaynu dhib buuxinaynana dhijitkabuuxinana maxay noo hadhaya dee laban bayn haysana ka u dambeyna maxay waa one marka isku soo dhufo waa 4 times 3 times 2 times 1 4 times 3 times 2 times 1 ayaa halkaas inuu noqonaysaa kala maxabada diida ayaa inagu hadhay diida waxaa la ina leeyahay ila eega if repetition is allowed wareed halka aada u fiiriya haddii xarafka mar lasoo doortaa u soo noqonayo haddii xarafka mar la soo doortaa uu soo noqonayo oo repetition ka wala ogol yahay waxaanu leenaa marka if repetition is allowed we can arrive waxaan u habayn karnaa su-aasha waan dul istaagaya xarfahan ras mid ka mida baan doon xarfahan maxaan ida ras ayaan doonaya inaan afar xaraf ka samayno inuu xarafu soo noqdona waa la ogol yahay hadda ila sameeya wariyaade ee ka horreeya waxaan soo qaadanaya haddaan afartaba aar ka dhigo ka war rrrrr ilimo loo geliya maxaynu odhan karnaa imika rrrr ss ma maxaan odhan karnaa rrrrrrrrrrrs maxaan odhan karnaa sssss maxaan odhan karnaa ssoo maxaan odhan karnaa oo maxaan dhahdaa r yacni xarafku inuu marlo inuu soo noqnoqdo waa laynu ogeliya repetitionkii dee waa la ogeliya marka hal tusaalo real life baan idin siinaya ba haddii saddex position saddex qof ay u tartamayaan hadday la eeg saddex position baa loo tartamayaa waxa weyaan waa jerman baa loo tartamaya tusaale ahaan guddoomiye waxaa kaloo loo tartamayaa vice jerman baa loo tartamayaa iyo trisher iyo khasnadhay ba hadda saddexda position bay saddex nin u tartamayaan hadda su-aasha baragta kale baan idinku tusaya la eeg saddexdaa nina tartamayaa ninkan guddoomiyaha saddexdaba wuu qaban karaa oo wuxuu noqon karaa guddoomiyaha ahna ku-xigeenka ahna khasmiday noqon karaa wuxuu noqon karaa saddexdaba boosiku isku qaban karaa bal haddaba ayaga waxa soo dooran saddexdaa nin baan doonayaan soo doorto boosishinka koowaad baan soo dooranaya boosishinka koowaad saddexda nin wax lagu kala saaraya male saddexdaba boosishinka way qaban karaan oo isisu mida u tartamayaan maxaynu dhahnaa boosishinkii koowaad inuu maxaan dhahday saddex qof baynu haysanaa axmed iyo maxamed iyo jaamac baynu haysanaa wadde inuu axmed jeermaanka noqdo ama axmed noqdo jeermaanka ama uu jaamac jeermaanka noqdo oo rali jeermaanka baan soo dooran haya maxaa hadhay markaa fic jeermaanki baynu hadhay fic jeermaankii hadhay kii guddoomiyaha noqday tartankii imikana uu ku jiraa isla saddexdii nin unbaa imikana u tartamayo maxaan idhahday guddoomiye ku-xigeenkii jeermaanki tiri maxaa inagu hadhay khasnadhayihii labadii nina hore la doortay jeermaanka iyo fic jeermaanka loo doortay isla khasnadhayahana way u tartamayaa tartanka imika waa maxay haddana boosishinkana saddexdii nin buu ka dhexeeya waa maxay tiriibu ka dhexeeya iyada deedna maxay noo soo baxaya tiriibka yuuk bay noo soo baxay
halka repetition markii loo ogol yahay saas bay noqonaysaa hadba ma su'aashay inuu celiyo fahamki waxaan malayn inuu soo dhawaaday maxay noo raadnaa hadba marka inaan afar siyaad bin xaraf ka wada soo dooran karno waa ku imisa xaraf aan ka dhigano afar xaraf aan ka dhigano inaan r ka dhigno ama s ka dhigno ama o ka dhigno ama e ka dhigno xarafkii labaad baan soo dooranaya afar siyaad bin aysan soo dooran waayo dee kii hore ee ma garanaysaa inuu koowaad soo dooran iminkana soo noqday haye xarafkii saddexaad baan soo dooranayna labadii horeen soo dooranay iminkana waa la soo dooran karaa ayaa afartin wey maxay nagu haday dhijidkii god ee maxaa nagu haday maxaa nahay xarafkii afraad bay nagu haday xarafkii afraad saddexdii horeynu soo dooranay iminkana way ku jiraan meesha oo inaga nihi r r r r bu waxa gebigiisa noqon karaa afar siyood baa loo soo dooranay way maxaa halkay nagoo soo baxay waryaadeen waxay nagoo soo baxay kow laba saddex afar waa four cubic bay nagoo soo four power four meena dacaf waxay two five six laba boqol iyo shan iyo lixdan halka arday waxaynu ku baranay waxba calculation ku dhimmada fikirka muhiima iyadoo repetitionka la ogol yahay iyo iyadoo aan la ogolay haddii repetitionka la ogol yahay marba waxbaa kasii go-aya mid baa kasii go-aya mid baa kasii go-aya ilaa uun la gaaro haddii laakiin haddii repetitionka aan la ogolayn weye cerfunkaasi dee haddii repetitionka la ogol yahayna numberkii isbedeli maayo foorkiisu baanaya haddii shan god la soo dooranayo five times five times five haddii afar god la soo dooranayo four times four times four times four ayuuna noqonaya ka labaad tusaalaheena meeshay noogu qoranay labaad isna aynu eegna markaa tusaalahana ila akhriya horta balhalataha layla akhriya ardee halkan waxaa layna yidhi how many two digit even numbers can be formed from the digits one two three four five if the digits can be repeated waxaa layna yidhi how many two digit even numbers imisa siyood baa laba number oo dhabaa imi conditionkeenu halkaasi nagu jira sheekh imisa siyood baa laba tiro oo dhabana looga samayn karaa nambaradaa shanta ah haddii la ogol yahay inuu soo noqdo xaraf numberku mar soo noqdo okay xagga noo wadajiya inoogu qoranka nambaradayna waraada one two three four five shantaa god baynu haysanaa halkaa layla fahmay duca qabeelde halkaa ila eeg shantaa god baynu haysanaa shantaa god markaynu hayno maxaa la samaynayaa imisa siyood baa laba laba god oo weliba dhabana looga samayn karaa conditionka ku xidhan waa maxay waa dhaba halkaa ila eeg waraade laba god baan haysanaa labadii god waa nigaa bandhigay godkaa koowaad waa condition dhijidkii weeya godka u dambeeya waa condition condition dhijid baa la ydhahda markaynu laba god samayn eega tusaale ahaan maxay laga doonayaa horta marka hore fahm waxaan dee waraade two four oo kale waa laba dhaban ka waa laba god waana dhaban two six waa laba god six kuma jira cafanka dayda two two laba gol repetition waa dhaban yacni waxaa laga doonayaa laba laba god oo dhabana dhabanku muxuu ha waa tirada marka laba loo qeybiyo hadhaan yaal asus intaan xusuustaan de marka maxaa laga doonayaa labadan godeen samaynanaa waa inay dhaban noqdaan haddaba labadan godeen samaynanaa si ay dhaban u noqdaan waa inuu u dambeeyo maxay waa inuu four ama two u dambeeyo labadaa god baa ka samayna u dambeeya two iyo four baa ka samayna u dambeeya dina kale waa condition digitkeeni isagu marka condition digitkeen haddaba imisa siyood baan soo dooran karaa inuu two noqdo ama uu four noqdo waa two ways marka marka waa condition digitkeeni godka hore ee tenka ah ina waa laba godo twenty four markaynu tusaalanaysano kani maanu ahayn unitkii maanu ahayn unit digit bu kale noqonaya kanna maanu tenkii noqonayde markaa keebaa digitku keebaa conditionka ku jira unitka conditionka ku jira tenkii baa inagu dhiman markaa kanna imisa siyood baa loo buuxin karaa waraada inaan one ka dhigo adeega aan two ka dhigno three ka dhigno four ka dhigno five ka dhigno ilan repetition wada loo golyahay wuu soo noqon karaa four arda may fahanteen dabeetana meesha maxay nooga soo baxaya shan siyood bay nooga soo baxay haddaynu yar kala qaybna bal ka warama oo aan idhahdo labadii god waa kuwaa waa kow markan aan idhahdo two baa u dambeynaya haye two baa u dambeynaya godka u dambeeya waa inu noqdo maxay waa inu two noqdo haye maxaan odhan karaa marka inuu one noqdo kaasi inuu two noqdo inuu three noqdo three two dhabama inuu four noqdo inuu five noqdo bst haddaynu nidhahno godka u horeeya two ha udam four ha u dambeeyana oo inu nidhahno four ha u dambeeya inaan one idhahdo one iyo four dika one ka dhigno inaan two ka dhigno two iyo four
inaan godkaan hore 3 ka dhigno 3 iyo 4 inaan 4 ka dhigno 4 iyo 4 inaan ogeyn bidiga inaan 5 ka dhigno 5 iyo 4 marka maxaan hadalno hadaba godkii conditionka ahaa laba siyoodo ma noqonayo in 4 noqdo ama 2 noqdo labadaas siyoodo baan habeyn karnaa godkii koobaadna 5 siyoodo baan habeyn karnaa in 1 noqdo 2 noqdo 3 noqdo 4 noqdo 5 noqdo maxay noo soo baxay halkay noo soo baxay hadaba waxa ay noo soo baxaya 5 times 2 equal 10 10 ways baa loo habeyn karaa 10 ka baa hadaba aad intu soo riyaday 10 ka waa intu sayay maxaa la iniga doonaya in godkeena u dambeeya 4 noqdo ama 2 noqdo soma do 2 aan dambeysiin hadda ee maxaa la marka 2 iyo 1 la qaysta hanada 1 iyo 2 1 iyo 2 akoo and 1 iyo and maxaa la 1 and 2 iyo 2 haye 3 iyo 2 marka sayo 2 dambeyn doonayo 4 iyo 2 5 iyo 2 halkaan waxa wada dambeeyay 2 wada dambeeyay in 4 wada dambeeyay waynu baahanayso maxaan ka bilaabno 1 ka bilaabo 1 iyo 4 2 iyo 4 3 iyo 4 4 iyo 4 5 iyo 4 3 hadaba soo 10 ways midan oran waa 1 1 laba 3 4 5 6 war maxaa nidi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 miina 10 kiba ku ahay 10 kiba ku ah ku yarade sanad kale gaaban samaysan karnaa moqta sasan soo dhigir san karnaa an isku soo wada celiyo maxaa la iniga doonay shan taagood im sosiyod ba laba laba number oo dhaban lagu samayn karaa baynu maxaa marka meeshii noo yaala laba god bay haysana labada god loo kala qaybiyo ka dambe tirada say dhaban noo noqoto ka dambe waynu noqdaa tirada dhaban maxaa tirada baa ku jira 2 iyo 4 baa ku jira waynu 2 dambeeya ama 4 dambeeya labada midna ma dambeeyo marka godka u dambe labada ee condition digitka ah im sosiyod baynu habayn karnaa inuu 2 noqdo ama 4 noqdo godka koobaadna 5 number mid ka mid ah inuu noqdo inuu 1 noqdo 2 noqdo oo de 2 inuu 1 noqdo oo 1 iyo 2 noqoto inuu 2 noqdo oo 3 noqdo 4 noqdo 5 noqdo 5 iyo 4 noqdo marka waxa weeye 5 times 2 saas inuu soo baxay 10 ways meela condition ku jira isha waxa la ilaaliyo een waxa kaga bixi kartaa waxa ku ciisin kartaa idinka la tikin kolba sameeyo oo een qaar uga sameeyo oo insha Allah condition kaan ba verification kii aad kaayay aad u sidii fiisiga fudud yahay een 10 ka dad doonaysan si toos ah u socoto youtube ka gelin maxamed maat baad ku qorin barnaamijyada class saraar raacay deen barnaamijyada barnaamijyada doonayo dhan baa ku soo baxaya een subscribe si 10 dambe u foomon ka iyo phone 2 iyo kolbi waxa lagu baahan yahay ku soo galaan iyo toos u socda een ka faa'iideysi wanaagsan assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh